Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka ayaa kulan soo dhaweyna la qaatay Senator Ayuub Ismaaciil oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalkeena. Warkaas waxaa Mareykanka soo dirtay Deeqa Soona. Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio, isagoo oo maalmihii lasoo dhaafayna ku sugnaa gudaha waddankan Mareykanka. Kulanka xildhibaanku uu la qaatay jaaliyadda Columbus waxa uu ahaa mid xambaarsan fariimo iyo isxog wareysi ku qotoma xaaladda dalka Soomaaliya. Marti Sharaf ka kala socday qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay kulankan xog wareysiga ee xildhibaanku uu la yeelanayay bulshada Columbus. Waxa uu ka jawaabay su'aalo badan oo dadku ay ka weydiinayeen xaaladda dalka, halka uu maraya iyo weliba arrimaha la xiriira dhinaca ammaanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala gedisan waxa uu la qaadanayaa qaybaha bulshada isagoo ku sugnaa magaalada Columbus asbuucan. Waxa uuna la kulmay qaybaha ganacsatada, aqoonyahanka, waxgaradka iyo weliba dhallinyarada. Waxa uu gudbinayay fariin ku aadan sidii qurbajoogtu ay uga qayb qaadan lahaayeen isbeddelka dalka Soomaaliya, islamarkaana hantidooda, caruurtooda iyo aqoontoodaba ay dib ugu celiyaan dalka si loo helo dad iyo dal isku xiran. Waatan sida ay u dhacday xafladdii lagu soo dhaweynayay Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Hadal badan ma rabo inaan meesha ka sheego sababtoo ah waqtiguna waa iska yar yahay. Warkana inta badan waxaana la joogo siyaasi Senator Ayuub Ismaaciil oo wixii siyaasada iyo wixii warba aan ka sugnay. Soomaali waa mahmaati, mahmaayay samaysay. Waxaa la yidhi caano daatay daladooda la qabtaa. Weelka hadduu kaa buqasho daato, inta yar oo aad qabato aad soo qabsato nafteeda waa wax lagu dhacfi karo. Marka in la isu yimaado waxay ku horeysa mare. Anu hadalka ku dheeraan maayo insha allah. Waan ku soo dhaweynayaa xildhibaanka gobolka iyagan Ohio Columbus. Annaga reer Columbus haddaan nahay, waxaanu nahay qurbaha Soomaalidii keliya ee presidentka Soomaaliya ugu wacnayd inuu president ka noqdo dalka Soomaaliya. Reer Columbus waa dhalinyartii aasaastay ururkaasi la odhan jiray qaran qaran. Waxay ahaayeen dhammaantood reer Columbus bay ahaayeen. Dalkeenna yuusan saas noola fududaan. War dal Soomaaliyeedan leena malaayiin baan nahay, wax baratay, qof walba maanta wuxuu u taagan yahay dalkaas inuu ilaaliyo. walaalyaalow dalkan saasiyas uu idinkula fududaanayo. Dal dekedihiisa wixiisa la qaybinayo dalkiina saas uma fududa. Xilligan kelidanaa jirtay, cid nagu soo dhacdana ma jirto. Maanta dowlad baan nahay, dowladdu waa ka awood badan, xafiisyadeedii iyo hay-adaheedii haysata, adduunyadana safaarada ku leh. Waqtiga la isboobayo la isdhacayo lama joogo. Laakiin waxaan leeyahay dadka aqoonyahanka ah inaad banaan ka soo hadashaan maanta odhan dood iyo hadal ha wadina. Waddanka wuxuu u baahan yahay khibrad iyo aqoon. Dhaqaalaa la isku dilayaa, istaraatiijiyad baa la isku dilayaa. Maanool waxaa TV-yada iyo idaacadaha aad nooga sheegaysaan war waddanka inaad ku soo laabataan, waddankii khibraddaas iyo aqoontaas inaad keentaan. Waddanka adduunyada dagaalka maanta wuxuu marayaa istaraatiijiyad. Ummadda Soomaaliyeed u soo laabta oo wixii aqoon iyo cilmi ah u keena oo dalka taas baa lagu ilaalin karaa ku ilaaliya. Deeqa Soona, SNTV, Columbus, Ohio.